شرف وين اي تهي ان ان عاو هلكان اسوغ نيمانو حمد الله دبديس اله با ما حد هور اسكله ميد لبان مارته ولالاد وقتيغود سو هوراي عاو هلكان ان اسوغ نيمانو ادي ادان اوغ فرحسناهي دمانتين برنامج كان عاو اسوغ نيميت وهدفكيسو يهي اسكا ورقبكا كوواد مغالده ددكا ودا دغان
imida labaad oo ah inaan isbeddelkii Soomaaliya maanta ka dhacay inaan taageerada nooga aadan hadaan nahay magaalada Yotubori wax garadkeeda aqoonyahanadeeda odayaasheeda hooyooyinkeeda gabdheheena dhammaanteen anagu qalbi furan leenahay waxaan Soomaali u rajaynaynaa horumar nabad iyo baraar inuu Ilaahay maaragtay wadankeena ka yeelo hadafka xalfadu uu waxa weeye soo dhaweynta madaxweynaha cusub professor Hassan Sheikh Mahamud inaan kaalinta uga aadan inaan ka muujino hadana bulshada Soomaaliyeed halkan ku nool sida walaalkeen Maxamed Diini oo u sheegay caawo munaasabadan waxay ku saabsan tahay soo dhaweynta isbeddelka cusub Soomaaliya ka dhacay Soomaaliya oo yeelatay nidaam cusub baarlamaan cusub Soomaaliya oo ka baxday nidaamkii kumeelgaalka ahay Soomaaliya oo yeelatay madaxweyne cusub Soomaaliya oo yeelatay gudoomiye baarlamaan cusub xildhibaano cusub marka caawa sharaf weyn noo tahay hadaan nahay Soomaalida degan magaalada Yotubori agaarkeeda in caawa saan oo kale loo soo buuxsamo waxayna tusaysaa midnimada Soomaalida caawa waa tilmaan muujinayso sida kaliya oo Soomaaliya isku duuban tahay marka kaliya ma aha munaasabad saan oo kale la sameeyo waxa ka horreysay ciidooyin 1 July waxyaabo badan magaalada laga sameeyay muddooyinkaas ugu dambeeyayna shantaan sano ugu dambeysay waxaa dhacaysay in hal meel hal goob kaliya la isugu imaanayo marka caawa ayadiyo sii ziyaaday waaye Soomaali oo dhan ay u dhibaysan tahay caawa inay halkan soo wada fadhiistaan guul weyn noo tahay barnaamijka waa laga sii dambeyn doonaa dad badan aqoonyahanno culimaa diin odayaal dhaqameed dadka dhaqanka Soomaaliga yaqaano aqoonyahan kulli iyo hooyooyin ay ka dambeyn doono kaliya aniga waxaan u soo istaagay ma ahan inaan ugu ama culimo badan ama si kale walaalaheen qabanqaabadaas kula jirnay ayaa ii doorteen inaan aniga magacoodan ku hadlo marka Cabdullaahi soo dhawow wuxuu nooga warrami doonaa taariikhdii waa nooc qof noocee ah madaxweyneena bismillaahi raxmaani raxiim waxaan ku faraxsanahay caawa inaan nasiib u helay inaan ka sheekeeyo taariikhda madaxweynaha cusub professor Hassan Sheikh Mahamud sida TV-ga ama media-ha oo badanaa dadka Soomaalida u sheegay waxa laga yaabaa in badan inay ogtahay hasa ahaatee maadaama uu yahay nin ku cusub siyaasadda Soomaalida markuu ku soo baxay tartankii madaxweynenimada waxa dhici karta dad badan oo Soomaali inay isweydiyeen Hassan Sheikh Mahamud ninkani waa nin noocma maaragtay dad badan inay isweydiyeen weli ay dad badan oo Soomaali ah aqoon buuxda aysan u lahayn run ahaantii waxaan ku faraxsanahay inaan aad u aqaan Hassan Sheikh Mahamud professor Hassan Sheikh Mahamud wuxuu ku dhashay magaalada la yiraahdo Jalalaqsi ee ka tirsan gobolka Hiiraan wuxuu dhashay dabayaaqadii kuntameeyadii waqti ay Soomaalidu isku diyaarinaysay inay noqoto dowlad xur ah waxa la dhihi karaa wuxuu ku soo barbaaray wax ku soo bartay waddan xur ah iyo waddan uu ka jirto dowladnimo ay ka jirto Hassan Sheikh Mahamud fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad wuxuu wax ka dhigtay magaalada Jalalaqsi uu ku dhashay markuu dugsiga dhexe iyo dugsigiisa sare ee farsamada gacanta uu ka soo baxay wuxuu ku dhigtay magaalada Muqdisho ayuu ku dhigtay 1978-dii wuxuu nasiib u helay inuu ka mid noqdo ardaydii jaamacadda ummadda ay qaadatay gaar ahaan kulliyaddii loo yaqaano kulliyadda farsamada ama polytechnica loo yaqaano ilaa 1978-dii ilaa 1981-dii jaamacaddaas ayuu dhiga jiray wuxuu ka qalin jibiyey 1981-dii uu ka qalin jibiyey Hassan Sheikh Mahamud waxaan aqaanaa aqoontiisa ilaa maalintii uu dhiganayay dugsiga hoose ilaa dugsiga sare wuxuu ahaa nin tacliinta aad ugu wanaagsan fasalada dugsiga farsamada Scuola Industriale waqtiyadaas uu dhigi jiray marka la gelayo oo sideedaadka laga baxo oo iskuulaadka dugsiga sare farsamada ama dugsiga beeraha la raadsanayo waxaa raadsan jiray kaliya dadka galaaska ugu dhibca badan marka taas waxay ku tusinaysaa sideedaadkiisii markuu ka baxayay iskoolkii Xamar Scuola Bintuno ka baxay inuu buundo fiican ka watay taasaana u suurtagelisay inuu Scuola Industriale galo halkaasna uu dugsigii sare ku dhameysto jaamacadda markuu ka qalin jibiyey 1981-dii sidoo kale wuxuu ahaa dadka waxbarashada ugu fiican jaamacadda kooxdiisii ugu fiican
نصيب هو هلاي إنه جامعة كوهارو والله قاتو إنه كان نقض جامعة معلن إنه كان نقضه and سديت ما يدي هرانتي دي استجوا معلنا أو كشقين أيه سكولكا كلية دفرس ماذا أما بوليتيكنيك لو يقانو وهو هانين جن عصداء أو شقيستو أو جن عصي حلالة حمر جوده إذا كوهايستا أيوها and كن سجال بقول سديتني سديت دي وهو جانس وهلاي إن وهلا وحبرشة تعلين سرع إن وهلا الدولة الصومالية سيسو ودلك إنديا وهذا هل كاس وهو كسو دياريه شهادة ماستر ديجري قالوا يقانو تخصص أيه كسو سوبيه and وهو كسو بيجان تحل لقو دياريه هاي إنه دلك وشقيه دلك وكسو كان حالات بربرة سجاش مية دي مركو دلك وكسو نقضي دولة كمجرين مركا وهو كهول قالي هي أذاها United Nations كا وقتها حمر كشقيني وحن نقضي سركال سرة أما مدح وحن نقضي هي أدل له يقان يونيشيف وحن هايست قبلة كوفرات يو قبلة ده أيو مدح كاها لنا تعلين تأيو حد يجري سجا حوج سار يجري and وحن كلو مارك تي وها حبين في فرعون وكش قيسه والرد بالشدة civil society كا وقت كان دجالك وكجري حمر نكي جرناها جرناي وحن هادت حمنها في فرعون ودت كيسكسو جيدو and waxa ay dadka wacyi geliyo nabada uu ololeeyo ayuu haajiray maaragtay and 1989kii wuxuu ku guuleystay inuu aasaaso macad loo yaqaano macadka maamulka iyo maaraynta and ay dhigtaan arday aad u tiro badan dhowr kun oo arday ay dhigtaan ayuu abaabulay hormoodna uu ka noqday madaxna uu ka noqday markii dambana macadkaas wuxuu isku bedelay maanta waa jaamacad ay dhigtaan arday aad u tiro badan and professor hasan sheekh mahmud wuxuu kamid ahaa dad marti ah oo dawladda suudaan ay ku cazuntay wadankan 2009kii and professorada jaamacadaha soomaaliga madaxda ka hoodan ayaa la cazumay jaamacadda stockholm ku taalo kootiho la yiraado ayaa cazuntay wuxuu kamid ahaa dadkii nasiibku helay inuu stockholm yimaado oo shirka ka qayb galo wuxuu la kulmay ardaydi soomaaliya ka soo baxday macadkiisa ka soo baxday oo maareeyay qaxooti ah ayuu dalkan kula kulmay mar wax laga yaabaa inay tahay murugo dadku ku soo dadaalay wax soo baray inay dalka ka soo qaxeen marna wax laga yaabaa inay tahay faa'ido oo maareeyay dadka aqoonta heer fiican uu soo gaarsiyay markay yimaadaan wadamadan horumaray in maareeyay tacliintooda meesha ay ka sii wadaan oo tacliin sare ay gaaraan birina dalkooda maareeyay ay dib ugu noqdaan waxna u taraan and xas sheekh maxamuud and wax qabadkiisa lama tilmaami karo wuxuu dareemay in madam oo civil society uu ka shaqeynayo arrimaha bulshada in isbeddel Soomaalida aan uusan ka dhici karin civil society-ga madam aysan awood gacantooda ku jirin wuxuu bilaabay inuu abaabulo 2000 iyo muxuu 19kii wuxuu abaabulay xisbi loo yaqaan xisbiga nabadda iyo horumarinta si uu isagoo damciisu ku jira ahaa inuu muxuu awood u helo mar hadduu awood helo wuxuu aaminsanaa inuu wadanka isbeddel soo bidoono xisbigiisa nabadda iyo horumarinta wuxuu ka mid yahay xisbiyada waaweyn oo Soomaaliya ka jiro mustaqbalkana laga yaabo inuu noqdo xisbiyada maaragtay wadanka oo gaambiyo een waxa ku xiran dhalinyaro badan oo jaamacadaha dhigto een abaabulkaas ayuu ku jiray muddadii dambe wuxuu nasiib u helay bishii agosto 2019ka inuu noqdo xildhibaan baarlamaanka ka tirsan maantana caawo waxaan u xafladan u qabanaynaa taageero aan siinayno inuu ku guuleystay madaxweynanimada dalka Soomaaliya fowo waajibka inaga saaran ninkan imaamka oo la doortay ee waajibka inaga saaran muxuu yahay koow horta in bay'ad la siiyo bay'adas khasma dad kurtis in la yiraado in lagu yiraado laakiin taageeradaadi haddii u muujisid bay'adi waad siisay waa sunna soo jiri jirtay nabiga ayaa bay'ad bixiyay asxaabtiisa bay'ad qaadi jireen waa sunna soo socotay marka bay'ada xitaa adiga caruurtaadi inaad intaad fariisataan inaad tiraadaan anaga haddaan nahay qoyskaas waxaan bay'acnay imaamka saasi in la yiraahdo baashas haddaan nahay waan bay'acnay inaad tiraadaan marka arintaas aad ay muhiim u tahay waxay leedahay simbool oo midnimo ah awood quwad ayaa ku jirto labo waxa u baahanahay Soomaalida wajigeeda cusub inaan dadka kula dhaqan Soomaalida
waxa in badan la tusay ee dhinaceed dhibaatoysan oo liita ayaa la tusay dad badan ayaa Soomaaliya ee dhufigeedu ku qaraabanay marxaladan waa inay dhamaataa Soomaali waxaan nahay oo caafimaadkoodu soo cishaday oo adduunka qayb muhiim ah ka ah ee saddexaad inaan ka muujino in wadaninimadeena ee wadamadan aan ku noolnahay ee dad muslimiina dhowrsan inaan noqono oo dadaalaya dad Soomaaliya oo wadanka ilaaliya oo wax ku soo biiraya oo dhalinyaradoodii ka warhaya iyo bulshadoodii aad u mahadsantiin assalaamu alaykum بارك الله فيكم وعيكا كوبنا نيسا وسيا درداران يدعو آنوغو تلقل مدحو إلها عصب وعيكا كوبنا دون تا درداران آنوكا نسود دارم إن مرك إن شاء الله ومدى سوماليا عامة غارهان هير اسويلها دان هاي دور كنوغا آدن دلك سوماليا إيوغانك عصب وعنكو هر مرايا در يعني تاغير دا مدحوينة مدحوينة عصبات تاغير سنة waan ayidayna laakiin waxan baliyeeyayno wax lagu hanbaliyeeyay meesha kuma hayo waagadan waxmada qabanba kiila loo diibay durwaaya lamadiisa lagu loo diibay barakallahu fiik waa garan kartaan in hoggaan la naqdo sideedii u dhibadanta gaar ahaan wax hoggaanka loo naqay naftooda in la iska warsado muhiim waay Soomaali waay Soomaa marka waxaan leenahay horta koow kuwa hanbaliyeeyayna waxaan ku leenahay Allah kuu saxiro hawsh idinkana aamiin idha waxaan leenahay hoggaanka cusub oo professor Hassan Sheikh Mahamud Ilaahay noogu dhiibay Allah uu saxiro waxaan rabaa inaan u dardaarmo hoggaanka cusub waxaan ugu dardaarmayaa raxmad ay ugu dardaarmayo dhimrin inuu u dhimriyo umada uu hoggaanka u yahay inuu u naxariisto waa inuu u naqayaa rowl moodal tusaale fiican hoggaamiyaalka asiga ka dambayn doono waxa ku soo intiin walaalayaal quraanshada bahasha la yiraahdo uunka ilaahay uu uuntay ama naflaha kuwa ugu yaray kamid tahay fi ra'yi aynina indhahayna markii la fiirsho halbeegooda waxa ugu yar quraansha waa soo sida ma quraansha ilaahay ka waramay wuxuu ilaahay yiri وقالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده هجامي أيها قرآن شغاس وحول هدلا يا أمدو هجانك وها محويها وحكا كان دافع محويها وحكا نواجياه محيه وحاوي الشفقة والرحمة على أمته dimrin iyo naxariis us umadiisu u haayo oo maxuu leeyahay ku xarooda guriyihiina waxa soo socdo jeesh iyo ciidan xoog leh oo Suleyman hoggaaminayo insi iyo jinni iyo dabayl ka kooban sida darteed yeynan aqta idin marinina ka xarooda ilaahay ku maamahay walaan anigu jeebkayga ka keenan maahan macnaha aayadaas leema ahan inay tahay matluwatun maqruatun ala alsinatina fa hasab walaan arabka leey aan ku akhrino kutubtana ugu qoran dugsiyada ugu tageyna ma bal hiya tuuhi ilayna wa annu wahyunaysa oo ma hinu wahyunaysa bil iqtida'i bi hadhihi namla inaan ku dayanno quraanshadaas ayada wa in hoggaanku u naxariisto bulshada uu hoggaanka u yahay wa midka koobaad dardaaranka iyo koowaad wa dardaaranka labaad waxay tahay ikhtiyaarul batana bitana dadka oo la taliyaha ka dhigahay oo dooranayo madaxweynaha uu ka fiirisan kulan dadad koow ku aragtay alla ka cabsi iyo u ahl naqasho waxaad kala tashaysid talada u dhiibo la tasho nabiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ma min ahadin tawalla min amri almuslimina shay'an illa walahu bidanatan qof muslimiin ta taladeeda qabtay qofkaas wuxuu yeelaha laba nooc oo la taliyaalka dadka kamida kan kowaad wuxuu yahay bidanatun ta'muruhu bil khayri وتحثه عليه وتعينه عليه وتذكره اذا نسي لا تلي وانا غفرايو اوغو كالمي هايو كبوري هايو هدو كعاجزو حسوسين يا دو الامام او دهايو يا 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 رئيس الامه خير كان بعد كيل دوفتي وحان اوغا هوشا كابدتي
أصلح الله الأمير إلهي ترد هذا وناجي خير كان بعد موقته خير كان قبو لا تليه اللي راه اللوبه هاي مركل لا تليها سيتي هذو أسوق إسوسو متحو قف هذا ما يسوى حلنا مذحوينها أي مسؤولية دي ستاين ودورة ضد كلا تليال كوجها بون أمد مسلح الله كلا تلين كره وعو نبي قال ليه عليه الصلاة والسلام وحاجره لا تليال نوع كله الله يراه بضانة تأمره بالشر لا تليه حماها فراي شرته وتعينه عليه وجوك المين أيضها يحوق أراك ولا ديارة هيره بالكدول هيره بالبابي هو حوله هذا دع وهكذا وتعوفه عليه يدو عاجز كأرجيو إنه الشرط ربنا دو أرجيو كوب وريها يو أو وهو البمتق عنا وسمينا إنه الشرط هكذا دعيو وتذكره إذا نسيها هدوك إلدو فنحسوسها مرك وحان ربنا إياك ثم إياك يا رئيسنا هو كان كأنه مدحوينه إنه كل يحو نو عاس كوا كميت كأه إلا تليالكو نغنكرا وحان ربا دردارن كي وحيثا مدنا مدحوينه العدل والإنصاف ومدى إنا يكوس الناتو ومدى إنا دو عدالة فشو أو آد هدو ألا كون روني هاي ووحى إلهي أو إن لصو دير هدان بشرنا إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي الغربة إلهي عدالة وهير فري مدنا مدحوين والله قال ربا عدالة داس والله قال ربا عدالة داس أيضا نوع عيد محوي هاي عدالة لا يدمع فيها في حيفك شريف ولا ييأس من عدلك ضعيف وعدالتك وتاك تدرن او دليسن او دباتي سرون تبرت لهين اينك قوسنين عدالة اي ضمعايان او اي اسليهين وكان كي حقين ان كود احسلهين عدالة نو عاسان كاربنا مدحوينو مربنو كو شرف تلي اي سرريو اي اما حولكو سرمري اما حوكو سرمري أما وحكا لكو سرمري مقام أي دحليني آبايالكو دحليني كو سرمري مربنا إلي شرفتو دكا إلدو في سو عدالة أما يدمع كقلان كواس إنا درتو دعدالة الرؤوس ميسو مدح ويني وانكا قدقينا كالليح مدنة مدح ويني وحان وحاد وادان كولا وادنا أروحاد وادان كولا وادنا بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحيدين ورورسنا ودين ديار هو دتك أسو ديار دين هو نبقى دين أسو أما جودي دين قاسة أما دبده دين قاسة دتك هنا إيمانك تيوت دال الرب دتك أسو بحي وحنارك جري أو يوتبور يقارك جري سفارة الصومالية oo inta soo kun ka badan oo dad Soomaaliyeed ah oo nin walba jees oo u yahay ku eena safaarad u yahay oo hadii jeeska laga hadlo oo dhunta ku qabsanayo ayadoo rag la soo xulay la helay oo dowladnimada la helay oo sharafti la helay ninka inta iloobay sharaftaas iloobay maxaa la yiraahdaa qabiil difaaciyo wajigaaga naga qari Allah dow ay gabdhaha Soomaaliyeed ee qurba joogta ah waan taageerayna برفسور حسن شيخ محمود iyo golihiisa dawladda kamid ee xil dhibaanka waxaan leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka برفسور جواري جواري ha dhawaawa kullana ha dhawaaw مستر جواري برفسور جواري ويلكم جواري waxaan leenahay soo dhawaaw madaxweynahaani hore sharafta lahaa ee qiimaha badnaa ee Soomaaliya masamirta taashay haaqay ese laakin garab helay haduu san garab haysanina sheekh sharif waxma qaban lahayn garab buu lahaa ilaahay waxaan ka baryayna asigana inuu noo joogo noo jiro noqdo ki ta kuleeyo madaxweynaha cusub in ka harin hortiisii gadaashiisaba noqdo hadaan ay gabdhaha Soomaaliyeed teeda kale waxaan ku sheegayna madaxweyne soo dhawaan kuleenahay ilaahay xilkaad haysa kugu garab galo hadaan ay gabdhaha qurba joogta Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed way dhibaateysan yihiin meel kasta ay joogan baday ku dhamaadaan birigay ku dhamaadaan xabsiyada ay ka buuxaan beeraha lagu qotaa gabdhaha Soomaaliyeed beeraha lagu fashaa awladna xabsiyada gudahooda looga dhalaa wiilasheena kadalika ragannaga kadalika wiilasheena kadalika kan dhimanaya waa ninkeenii
waa walaalkeen, waa abtigeen, waa in adeerkeen, waa kan dhalay inta dhimanaysa. Waxaan leenahay kuwii u istaaga sharafta Soomaaliya maanta iyo sumcadda Soomaaliya kuwii u istaago, Allaha ka dhigo ummadda Soomaaliyeed. Kis yaroo dardaarane ayaan leeyahay dowladda, oo waxaan gaar ahaan u sii leeyahay weliba Professor Jawaare. Hanaga baxaan ciidamada kale ee garabka nasiyay dalka waxa ku filan ciidamadeena Soomaaliyeed. Salaamu calaykum. Daayir tan jeclaayay u bixi dalkeenay dooronayaashii deeleeyda qaranimo noo daadheeyay daaheeda furay dib soo yagleelow. Allahaydin daayay daafaha dunyada duc kastood ka joogtaan. Duca iyo salaam baan idin soo dirayaa. Darajo iyo maamuus Rabbi idinku deeqiyo intaa dunida joogtaan diihaal ma aragtaan. Misna daarta aakhira durdurkii firdowsaad ku dabaasha gabigii. Waxse iga digniin oo marna iga dardaarana. Deeleydu yay noqon dibin daabiye qaran oo ma daadayacan ee dacdaraysan ee jabay marnayaana uga darin. Waa inay mid dooro u dagaasho nabadoo dawo keenta noqotaa dalkana noo midaysa. Aan hoos u daadago geeraar da'weyn oo damaq iyo dardaaranaan soo deynayaayo. Waan di'i sidii roob, waan daliilin maansada, dacal dhaafi maayo dowgeeda waan marin. Soomaalay dareenlay doqonay warmoogay, maxay gabar dirkiina dareen gaala jiiftaa, qaar bay shidi doono malaha, laakiin waa dhacdo dhacday oon soo arkay. Dirac wiilashiinana maxay dhaqanka doorsheen, timahuna u daban yihiin, dhaguhuna u duran yihiin oo soo dalooshaday dahabna u ka lulayn. Daqan doorsan weeye duqay iyo wax garad ma leh iyagaaba ugu daran fadhigay ku diriraan dagaalada sokeeyana way ku diirsanayaan ciladaana soo ma jirto qaar doonya saarnaa dibadaha u waalnaa iyagoon dabaal baran bad maxay ku daateen dumar iyo caruur badan dalkoodii ka soo qaxay door biday qaxoontiga maxay deerar jiifaano oo dawarsanaya qeyrkood oo darxumaya ku nool silic maxay daawo waayeen duumaduna layso dhalaaxnaaqay daacuun taa waxaa ka sii daran maxay qaar dareen li duqaq iyo rag laayeen diintu dhowr ayna tiri taa waxaa ka sii daran indha deeraley iyo hableheena dahabka maxay qaar damiinaa damac uu ka galay oo dariiq aan habboonayn dirqi uga dhigeen oo dusha uga baxeen oo dantooda heleen oo dabadeen u dooxeen ma duugowda lahash taa waxaa ka sii daran maxaa hooyo diracada dulmi lagula kacay oo laga dumiyey gurigii duqeediina laga dilay oo u hooyatay dibadaha dariiqyada madowga ah ubadkuna duc yaallaan ma duugowda lahashadu ma diyooba maankuna ma ilooba digashada dadku ay leeyihiin nin dalkiisa dirsho yacni markaa dee soo wadanka ay ka timaadeed dad ladkaayo dhallinyaraayo aada isku waqtitiin aada la kulanteed oo su-aalkaa weydiiyaan oo yidhaahdaan tusaale ahaan maxaa wadankaagii dadkaagu isku leenayaan waa su-aal aadan jawaab u heli karin qudhaad markaa taa nin dhallinyara soomaa oo wax cajiiba ma ilooba digashada dadku ay leeyihiin nin dalkiisa deersho muxuu dawarsi kuu taray maxay dowlad kale iyo dad shisheeye kuu qaban sow kii duqii yidhi darajiya wanaag iyo dadnimo iyo maamuus dalkaagaad ku leedahay
ila durugay hadalku yadeer waxaan ku soo xiray mid yar oo dardaarana daayirti hadaanahay u bixii dalkaane ma dhisna dalkeenii dadka ma isku keenna diinteena wacan iyo ma dhisna dariiqada innaga dalka bale dowlad ma u horseedna lays wada dagaal iyo lays ku wada dambaab iyo taawan ka daalne ma dhahna dadkeena u dambidhaafka doorbida in ay labada daarood mid hore darxuma tahay ta dambana dahabi tahay doog iyo ugba tahay janna lagu dabaashiyo deeqda eeba ay tahay dadka ma wargelinaa doorkeenni weeye dulmiga ma hor istaagnaa xaqa ma u dagaalnaa danta guud ma eegnaa dabka shidan ma daminaa ubadkeenna daayacan daryeel ma u samaynaa dugsiyada ma geynaa hooyada derbiga taa laga dumiyey gurigii duqeediina laga dilay ee u hooyata dibadaha dariiqyada madowga ubadkuna doc yaalaan dib u dejin ma siinaa dalkeenna burburay dagaaladu ragaasheen dowladnimo sarraysiya deganaansho iyo nabad ma ku soo dabaalnaa ma doorsoomaheenniyo calankeenna dahabka dawadiyo astaanta sida ubaxa dayreed doogada la moodee daawashada ku qurux badan innagaa dullaynoo darajadii ka qaadnoo dacsad maan ka dhiganay dambaska maan ka maynaayo dusha maan ku qaadnaa deegaanadeenniyo dacallada dalka oo idil isagoo daruur u eg dib mar ma uga taagnaa dugsi mala qabyaaladii waxay dumisa mooye sumaydaan maqlin kelmadaa dugsi mala qabyaaladii waxay dumisa mooye waa hadal da' weynoo abwaan duubay waa hore daartii jannada iyo durdurkii firdowsaan anna ugu duceeyaa inuu noo dabaashee daa'im baan la kulansiin darxumadana haysee marna uma dulqaateen hadduu dunida joogee waa siduu ka digayee dulligii iyo qabiilkiiyo kala daadsanaantaan naga reebay dunido cudur ina duleeyo dawo helini weeyo dambarkiisii aragnay ol iyo diir ma noqonaa dadkeennaa la kala dilay darisyada culoobee dabka aanan kala shidan geeddama la hoostii xariir maugu daahnaayo darin maugu fidinaa doorweynta cadowga damacoodu wuxuu yahay inay diradireeyaan dabin ay u qoolaan ummaddeenna daayacan iskuduubnideennay inoo diidayaanoo inaan kala diyowno kala daadsanaano kala dowlad noqonno aan itaal dharaano mid mid noo dilaan gebi damacoodu weeyaan oo danna nooma aha taase digtoonaan ma qaadnaa diinteennu siday tidhi iskuduubnideenniiyo midnimo aynoo dana inaan kala dudnaayo kala durugu khayr ma leh duul wada dhashaan nahay dad walaalo baan nahay dad islaama baan nahay dal ayaan wadaagnaa diin baan wadaagnaa daaqsin baan wadaagnaa dumar baa u kala dhaxa deegaanadeenne waxaan isku dilaynayn isku dabar jaraynayn dadka uga yaraanay soomaaha doqonnimo dastuurkeenni weeye diinteenna gebigee duuduub ma u xambaarnaa daraawiish jidkeediiyo dariiqay s y l xornimada ku dooneen daah nagama xigo oo dahaar nagama saarnay daa yaray ma raacnaa diyaar ma u tiintaa waa hagaag haddaa dee waddankii dowlad baa ka dhalatay waxau u baahan yahay nin cilmi leh iyo nin lacag leh innaguna caydh baynu qaadanaa waynaanu wadda ka shaqaynaysano markaa soo maaha saasaan isku ognahay soomaaliya ha noolaato asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bahdi saxaafadda oo maalin dhoweyd qaraxa lala beegsaday waa murugo dhallinyaro yaryar oo maanta soo baxaysa oo mataqaanaa codkooda aan cidna waxu dhimin in saacad yar lagu dilo bilamacno ilaahay maaragtay taas ha naga baabi'iyo qaraxana ha naga baabi'iyo waad mahadsantihiin walaalkay maxamed diini iyo asxaabtiisaba asalaamu calaykum caawa waxaa farxad noo ah magaalada gotenberg inaan ku soo qabanay barnaamij aada u weyn oo soomaalida deggan gotenberg iyo agagaarkeeda meel kasta iskaga wada yimideen caawa barnaamijkaas wuxuu ku saabsanaay iyadoo lasoo dhoweynaayo nidaamka isbeddelka cusub soomaaliya ka dhacay nidaamka baarlamaanka cusub guddoomiyaha baarlamaanka cusub madaxweynaha dhowaan la doortay rofesor xasan sheekh maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka jawaari maanta caawa ma maleyi kartid farxadda soomaaliya meesha iskugu yimideen barnaamijkan waxaa qaban qaabiyey
جاليدها الصوماليات ودكان مقالة غوثنبرغ قار أهان ولا لهن وحتى قيسا ايقاف تاقن عثمان حتى كبير لابو علي يرقان حتى كسي حجيو لنا عبد الله تاقن والالكي عبد الله جوهر وقيبوين كوادقات ايو محمد ديني وحتى عن شاشات كموقع لكن حريقية نوع هاي إفلاحين قليل له وهول كلمات كهية وولاية نوع إمان نميشة iyo in kale oo naga badan ah hooshas qayb ka qaatay ee munaasabadan ee waxay ahayd inaan u duceyno xilka culus oo loo dhiibay professor Hassan Sheikh Mahmoud shakhsiyan Hassan Sheikh Mahmoud wuxuu yahay wuxuu galo waxa nooga sheekay walaalkeen Abdullahi Johar oo isku iskuul ay ahaayeen oo isku bagashay ahaayeen isku meel ku soo wada koreen oo taariikhdiisa caawa si fiican nooga dhaljiyay asna waxaan rajaynaa professorka إن إلهي لقرب قالوا هوشاس حلك وين سومالي ما أنتوا دعوة عنتهاي سومالي ما أنتوا وحبنا وبانتهاي حلق في كليه وحبك قام قام كرو وحب بانتهاي سومالي ورطن إن إدعي سيستكتو هدي الله ربو إن دبعتنا لقبحه وعنا هو حسن الشيخ محمود إنه وياه نك كليه أو كبر حك الروايو لبعت كان سنو وحب جوري مقدشو فدي وحب أجيه دبعت هذا حدنت دبعت هذا أجيه ما أنت نين أقرب ذي ملا ما أنت دبعتوين كسومالي كتاعن aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahadcelinayaa dhamaan dadka ee sharafta leh ee caawa ka soo qabay kala xafladan aad baan wada faraxsanahay kulli sida u jeedaan caawa dadka dhalinyaro iyo waxaan ku raadahay rag iyo dumarba ee waa laba farxadood runtii ee waxaan ujeedadu ahayd u mahadcelinta iyo maxaan ku taageerada madaxweynaha cusub iyo raisul baarlamaanka cusub ilaahay idinkana waxaan ka rajaynaynaa inay soo doortaan ee raisul wasaare ee sidaas oo kale loogu farxo mar labaad waxaan aad ugu xumahay inay taxsi kale noo taalo ee wariyashii la dilay dadkii muslimiinta ahaa ee meesha ku dhamaaday maalintii dhaweyd aad ma idan ugu taxsiineyna ee waana gudoomiyaha noo soo gabangabeeyay waxaan ku soo gabanganeeyaa dhamaantiin inta ka soo qayb gashay xafladan aad u mahadsantihiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh